2004 kii waxaa loo fadhiyay Nairobi dowlad noocee ah bay Soomaali qaadanaysaa dowlad dhexe oo waxa weeyaan sida tii hore naga burburtay oo kala ah mise nidaam kale adduunkan laba nidaam baa jira waa dowlad dhexe iyo dowlad ku dhisan nidaamka federaalisimka marka Soomaali waxay qaadatay nidaamka federaalisimka sida kaliya Soomaali la isugu keeni karo sida kaliya kalsooni loo heli karo sida kaliya laysaga ilaalin karo kaligii taliya inuu dib ugu soo noqdo Soomaaliya waxa la yiri waa inaan qaadanaa hannaan federaalism ah xaqiiqdan waxa weeye Soomaali waa hal qoomiyad isku af isku diin ah wax dhib weyn oo kala jirana lama fahmiyo oo aan ahayn qabiil marka burburkiina halkaasuu salka ku hayaa qabiilo wax tirsanaya iyo cadaalad darro marka waxa weeyaan sida kaliya la isugu imaan karan waxa weeyaanba qabiilada deegaamadooda soo dhisaan maamul goboleedna waa ku dhisteen maamul goboleedyo marka nidaamka federaalismka la qaatay baa waxa weeyaan wuxuu keenay in loo guuro nidaam cusub waxaana ka mid ah nidaamka dib loogu dhisiyo booliiska Soomaaliya oo runtii deeq bixiyaashu ay gacan weyn ka geysteen Soomaaliya waxaa loo laga caawinayaa lagu maalgeliyay in ay yeelato 32,000 oo ciidan booliis ah oo 5 maamul goboleed iyo gobolka Xamar iyo federaalka ay kala noqonayaan marka booliiskii wuxuu u baahan yahay sharciyad sharciyadii hore jirteen Soomaaliya oo la dhaho xeerkii booliiska 1972 waxaa qoray xeerkaas golihii sare kacaanka uu hoggaaminayay Allaahu naxariiste Jaal Maxamed Siyaad Barre nidaamkaas uu ku dhisnaana wuxuu ahaa nidaam military ah oo booliiskii uu qayb ka yahay ciidamada qalabka sida uu hoos tegayo waxa weeyaan wasaaraddii gaashaandhigga uu sii hoos tegayana wasaaraddii amniga gudaha marka nidaamkan aan qaadanay kama shaqeyn karo sababtoo nidaamkan qaadanay waxaa la dhahaa new policing model nidaamka cusub ee booliiska lagu dhisayo marka halkan baa maanta waxaan u fadhinaa nidaamka cusub oo xeerka booliisku ku dhismi doono inaan plan ay diyaarsato oo ah nidaam new policing model ah marka insha allah waxa weeyaan waxaa loo magacaabay oo qandaraas lagu siiyay law firm shirkad sharciga ku takhasustay sharciyada ku takhasustay marka waxay soo qabteen meesha xaaladu marayso iyo waxaas baa maanta insha allah shirkan dhowrka maalmood soconaya looga wada hadli doonaa marka wax badanna waa ka wada hadlaynaa nidaamkii hore iyo nidaamkii federaalismka cusub iyo waxay ku kala duwan yihiin marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa wacalaykum asalaam waraxma